رئيس الوزاري هوري سوماليا حسن علي غيري وحا حلك لو مقعابي سدح يلاباتنكي فبروري لابدو كون تمانية تضبدي وحانا بارلمان كو اي انسحيين كودي ماج اي اسلا سناد كاسي مدحوين محمد عبدالله فرماج ايار دورغور وحا وشيغي ان دولدي سو اي كدوانان دون تكوي هوري ان اساق اي رئيس الوزاروه اي وضشاقين دونان اي سن اسخلافي دونين مدحلات كنا اي وضع دمي صندونان مدحوانية برامس اسريداية ميح الوخرش قرين جري ويوحا سفارة فتسين بحر حاسلوني دوا ماشا سو ماشا كي امانيسو صح دل هدوسن حاسلونينا هيد اميني سمالا hayeeshe dawladdi sida u baahad weyneed waxaad moodaa in mudaxileed koodu ku soo ururmay oo kaliya wax ka yar 7 daqiiqo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 25kii bishii 7aad ee isla sanadkan waxay codka u qaadeen xukuumadda uu hoggaamiyo Xasan Cali Qeyre taas oo keentay in baarlamaanku ay koalisoonida kala laabtaan madaxweyne Farmaajo oo qoraal soo saaray isla goortaasina waxa uu sheegay inuu aqbalay codsigii ay soo jeediyeen baarlamaanku ahaa in kulsoonida laga laabta qeyre hadaba dib aan idin xasuusiyo gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan oo ku dhawaaqay natiijadii gudoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kulsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu yahay xasan qeyre baarlamaankana sidaan ayuu codeeyay waxaa ogol u codeeyay 107 xilmaan waxaa diiday 8 xilmaan wax ka aamusay malah sida daraadeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida uu farayo in dastuurka kumilgaarka oo in si degdeg ah u soo magacaabo ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta fulin karta doorasho qof iyo cod ah dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka madaxweyne Farmaajo waxa uu siinayaa muddo ku cayiman 3 bari oo ah bil inuu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub hadii ay taadhici weydo madaxweynaha waxa uu haystaa fursad kale oo ah inuu baarlamaanka hortago dabadeedna uu codsado in muddo loo kordhiyo oo ku soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka sida uu ino sharaxayo xilibaan Cabdiweli Qanyar oo kamida xilibaanada baarlamaanka federaalka qaybna ka ahaa in kulsoonida laga laabto ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre madaxweynaha xaq oo marka dowlad la magacaabayo oo ugu horeeyay uu leeyahay waxa waa inuu ra'iisul wasaaraha soo magacaabo oo weey sharci aan qorreyn oo la yiraahdo wadankaasi dhaysan uu ku soo magacaabana waa jiraa iska uun hadda shuruucdii hore ah marka waxa xaq wuxuu u leeyahay 3 bari hadii uu 3 bari uu ku soo magacaan waayana waa inta baarlamaankii baa uu codso karaa in loo dheereeyo baarlamaankana u malay maayo inuu ku dhibaayo marka waa loo dheereyn karaa waxa problem ma jiraan kulamo aan kala go' lahayn ayuu madaxweyne Farmaajo maalmihii u dambeeyay waxa uu la qaatay shakhsiyaad oo damac kaga jira inay helaan kursigan iyo qaar kamida hoggaamiyasha madaxa xisbiyada oo kulamadaasi si gooni gooni ah u dhaceen marka la siyaasiga Saciid Cabdullaahi ayaa waxa uu qabaa in hoggaamiyasha madaxa xisbiyada siiba madaxweynayaashi dalka soo maray ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ay yihiin caqabada koowaad ee ku hurgudban in la magacaabo ra'iisul wasaare cusub wasaare yana waa wax badan baan ka iman karaa siyaasadda waxay raadahay rumo badan aragtiyo badan cadaadis badan cadaadin badan pressure badan ayaa ka jira xilliga hadda aan taaganahay marka yacni meelo badan iyo madasha iyo meelo badan baa uu ka iman karaa cadaadis laakiin go'aan qaadashada madaxweynaha sida madaxweynaha Soomaaliya go'aan qaadashada taga way rabaa laakiin hadduu xeelado galo qofka maanta Soomaaliya ku habboon ama xilliga hadda wadi kara oo xasilooni siyaasadeed si ay u dhaqaaqo waxaan aaminsanahay marka aragtidaas madaxweynuhu isagu uu ku dhiishan shacabka Soomaaliyeed ayaa dhagta waxay u taagayaan qofka uu noqon doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka walaa ay jiraan musharrixiin qaar ah oo damac uu kaga jiro kursigan kuwa Soomaalmahan joogay xarunta madaxtooyada filaa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu kala cadeeyo daqiiqadaha soo aadan in uu waqtiga korosado iyo inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkan